سلام من الله عليكم ورحمة وبركاته أخيار تيدا قيمة يقدر انت مدن واسبتي تضبي اللبات أغس كسور دواد قضب حيسلون ما انت يدين كاي ورباين تور جيس كسيتي قضب دينا نوحا وميمسن أغاس مصطفى محمد إبراهيم أو كور بحيي براكعي حسوقي لوغ استشعب كا قلبيت كا قبل كسيتي غاران مغالة دي عندوفو إسلام أركاسينا باق ديري سيدو كالي shacabka Soomaaliya in dadkaasi gurmad iyo taageerada loo fidiyo sidoo kale gudiga gurmadka lagu dhisay shirki ay shaca mudane maxamed aadan bilaay isna u baaqay dhamaan dadka muxsiniinta iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed bay inay ka soo qayb qaataan gurmadkaasi loogu gurmanayo shacabka bacadka jiifee galbeedka gobolka City intaasi waa qodobada warkeena caawa haatanna ku soo dhawaada iyagiiyo fidsan aan ku bilaabay ugaas mustafa maxamed ibraahim ugaaska beesha ciise ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaalkii u dambeeyay iyo sidoo kale xaaladda barakacyaasha ku sugan aagga casbuli ee dagaaladii lagu soo barakiciyey waxauna ugaasku sheegay in 4 sano ee lasoo dhaafay shacabkaasi ay saameysay dagaalo kala duwan iyo sidoo kale abaar taasoo muddadii 4 sano ah ragaadisay ayaa waxa uu sidoo kale ka warbixiyey dagaalkii u dambeeyay sidii shacabkaasi loo shirqoolay waa kan isagoo baaq u diraya dhammaan ummada Soomaaliyeed si dadkaasi taakul tabaleysan loo soo caawin lahaa insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan maanta halkan u soo faraystay inaan dhacdooyinkii ka dhacay galbeedka City inaan wax ka taabto ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan gudi iyo dibadba qurba joog iyo qolol joogba inaan baaq u jeediyo yaan horta maanta halkan aan u soo fariistay sida la ogyahay 4 sano iyo colaad joogta ah ummadda gobolka City gaar ahaan galbeedka City colaad ayaa saameeyey oo naf iyo maal iyo hantiba ay ku gaayeen intaa waxaa ugu biirtay abaarihii sanadkii hore abaartii dhacay oo xoolo wixii lahaayeen ka baabiyey ay ka madheen ayaa intaa u soo raacday marka dagaalka ugu dambeeyey markay barakic ugu dambeeyey wuxuu dagaalkii cundhufo iyo dalaha lagu qabsaday oo dad badan oo shacab ah oo ku qiyaasnay ilaa dadkii magaalooyinka soo qaxay ay 12,000 yihiin 17,000 dadkii agaarkana sidaas si la mid ah ula soo barakacay iyaguna maadaama ay ku noolaayeen magaalooyinka ay ka adeegsanayeen ama ku safrayeen safarka u doonayeen marka arrin aad u fool xun oo taariikhdan imika anagu aan joogno waqtigan xaadirkan anagu aan joogno aad u culus ayaa horta ka dhacay muxuu ahaa galbeedka City ayaa ka dhacay alxamdulilah intaa ilaahay baa yaa noo nimceeyey naxariistii daaday iyo intaa iminka noolba iyay ku soo badbaadeen oo maanta inta noolba haddii dhulkii abaartii ahayd abaartii sanadka hor dhacay oo jira haddii barakac ay dhici lahaa qof ma harin oo dhulku waa dhul oomana ah oo raad dowladeed laga arkayn oo ay wada jirin oo ceel biyay ka cabaan u jirin taa ay ugu biirta barakac barakicii ku dhaca ugu biira kolley wax kaba hareen ee ilaahay baa yaa wax walba isku ogsee wax u dhacayaan naxariis ilaahay waxba noo taqtay dadkii inta badnaa soo baxay wax reed ducabayay marka waxaan ku codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaan inay walaalahood maanta u baahan yihiin heel iyo hoo in la garab joogsado u baahan yihiin walaalkuna waxaa lagu gartaa maalinta ay dhibaato ku gaadho ama dhib culus ku gaadho iyo walaalku wax isku taraa ina marka ay waxba jirin ee dhulku uu nabad yahay ama dadku iska nimcaysan yahay dee wixii la isku tarayo uu iska yaryahay laakiin maanta oo kale ninkii wax kugu taroon baa walaalka ah marka inay walaalahood soo garab joogsadaan ee wixii ay ilaahay u dhiibay ay ku garab joogsan karaan ay ku garab joogsadaan dadka ay dad waxay ahaayeen nolol fiican ku jira intay soo barakicin oo dadka laamiyada ku nooli meelaha laamigu tikada baabuurta marayo dabeyko nolol fiican yihiin dadka meesha laamigu marayna ee gudaha ku soo jira dad nolol fiican ku nool oo ganacsi shaqaysanaya oo nuuc walbay lahaayeen dadkii maanta cidlay jifaan
أو إلا جيفان قريه هوجي أنتي دودي وحلب كي مدين مرحق عن قبض ينوقف بهاي ما تنا جرب جوسنو جودهان صومارد إن تابنا نوقف باقين ولا لها قبر كستي إلا سو جرب جوسرو عيسى إلا سو جرب جوسرو جارهانا بس كقبر كستي وده شيء ما له بعد جوتين إن هذا نوقنا عدود ديننا هي مالكينا هي مسكح ديننا إن على مدايو بل مانتا لفتن كقبحنا لفتن مانتا يمدي إما كقبحنا مركها جودية دي باقي شركة عيشة عن كل السنة إن الله سوى حلو الدين جودي أنا أبى أقول جودي دفاع جودي مالية إن والله بالله ده سوى دسينهين مركها وحي على هالسين أما ده تكينا أتكو تبرع ده السين أتكو جرجار السين إن جودية دي أتكسو الله سوى حلو الدين يجا كل كهل الدونا جودي محمد آدم بلا كأ وكا قلب كيغا فرديا مركا مانتو حان كغبا حنا ربطن و إلهي من تلس عرنو إلهي ورطان تلس عرنو من نمدي ناعد كيسرنو ربطن أنو مدونو سيدان وقب حلاي أنو مدونو ربطن مانتا نقود عدنا وح مانتا نقود عصب و مانتا ومن دعي ما هنا تاريخ دينا سيدان كم مقالي إن بادن بو نقود سوال اللام و ربطن ايه دعدي داد كوحو كغبا حي إلهي و تلس عرتو يمنو كغبا حجري marka maantana aadan ilaahay tala saarno oo minimadeena aad keysano insha Allah inaan ka baxno yaan rajaynaa ilaahay inuu naga saari dib joogti ma jirto dibta iyo barakaa iyo maantana ugu dhacay insha Allah waxaan rajaynaa inuu noo dambeyn doono bashwash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo insha Allah inuu ilaahay noo dambeysiin doono yahay ilaahay ka bariyeena insha Allah intaan bal maanta ku soo gudbo insha Allah sidoo kale mudan maxamed aadan bile oo aha gurmad ee gudiga gurmadka shacabkaasi barakacayaasha ayaa isna ka hadlay isla halkaasi oo sheegay in xasuuqa iyo sidoo kale dhibaatada lagu la kacay shacabkan galbeedka gobolka City isagoo baaqna u diray dhammaan ummada Soomaaliyeed inay ka soo qayb qaadato gurmadkaasi sida ugaasku sheegay weeyii de hadalka ugaaska dhameeyay anuu waxaan ii sheegay anigu ku hadlay magaca gudiga gurmadka galbeedka City ee lagu soo dhisay shirweynihii beesha ciisuhu ku qabatay eesha waxaan idin ogeysiinayaa wax arintan lagaga bixi karaa waa midnimo taladan iyo arrinkan iyo dhibtan ummadan rafaaday ee la soo qaxiyay ee la barakiciyay ee la burburiyay hantideedii iyo magaalooyinkeedii ee sida uu kaska loo baabiyay عن فرتها هي هو أنت الله سعوت يا إبابيين وحو مدى لغو قرب كرا وامد نمك ليه ومبلغ به كرا قال هن قبل كسيتي سيدا أو يسهو ما لوين با سيدا أو جد وحن إدين أويسين يا سيدا واسك ويدين شيء إن وحي جرجارة دبد إيه جذبة إيه أتبحين إنسان إن لغو سو هجاجي أكاونت يدا أن إدين صوت الرئي أن صوت شاعني ee go'aalada ama beejijka ay leeyihiin ciisuhu iyo kuwa Soomaalidu leeyihiin baan soo dhignay ee baananka iyo xawaaladaha maaragtay la xiriira inaad halkaas soo dhigtaan oo cududeen iyo muruqeen iyo maalkeenaba meel aan isugu geyno ayaan ka codsanaynaa Soomaali weyntana waxaan ugu baaqaynaa ummada walaalahooda ee la xasuuqay wad aragteen sawirada laga soo qaaday kama dhicinaa taariikhda Soomaalida dad saar loo xasuuqo oo ganacsan iyo la burburiyo adiga lagu maaray oo cid gurmanaysii jirin iyo cid sheegaysii sidaa ugu waxaan idinka codsanaynaa Soomaalina waxaan ku codsanaynaa inuu soo gurmato gobolka sidana waxaan ka codsanaynaa in walaalahoodu soo gurmadaan gurmadkaana in la mideeyo meel kaliya loo jiheeyo loo baahan yahay si ummada loo difaaco wax loogu qabto sidaa awgeed waxaan soo diraynaa ama soo badiray account-yada lagu soo shubayo wixii gargaar dibad iyo gudaha gudahan gudigan gurmadka shacabkaasi galbeedka gobolka City ayaa waxa uu dadaal xoogan ugu jiraa sidii shacabkaasi loo soo taageeri lahaa isla markaasina cid kasto wax bixinaysan ay ku soo hagaajiso gudigaasi akoontiyada kala duwan ee loo sameeyay waa gudiga qaban waa gudiga gurmadka shacabka galbeedka gobolka City akhyaarteeda qiimaha iyo qadar inta mudan waxa inta ay noogu dhan warbixinteeni caawa fadlan haddaad nagu cusubtay like iyo subscribe annaga in maamin haddaad la joogtayna waad ku maasantay la joogistaada
kala soco wararka galbeedka gobolka city markasta wargeyska city tan iyo kulanti dambe amaana allah